حزب معارض كوطني سومااليلاند مناسبات بلارن او كوقبتي مغالده هرغيسه وها او كوسو دوويي تاغيريال ميسان علوس او كاسو جيدا ديغانادا غوبلدا هاود مروديجيح ساحل iyo waliba togdheer oo ku soo biiray xisbigaasi waxa munaasabadaasi inooga qayb galay wariyaha Cabdirsaaq Teer oo warbixintan inooga diyaariyay toddobaadyadii u dambeeyay ba fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliland waa kuwa u amiran xisbiga mucaaradka wadani waxana xilligan gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa maalinba maalinta ka sii dambeysa si xoogaysanaya munaasabadaha midiba mid ay ka dambeyso ay ka sii baaxad weyn tahay waa munaasabadaha xisbiga wadani ku qaabilaya taageerayaasha siyaasi iyo shacab ba كيس walba ku sii qulqulaya xisbigaasi maantana waxaa hal dabala si aan kala leexad lahayn ugu biiray xisbiga mucaaradka wadani beelweynta gobolka Hawd uu gaarka u yahay sidoo kale degta gobolada Saaxil iyo Togdheer munaasabadan oo ahayd mid ilyarto isqabatay ayaa kulmisay in ka badan 4000 oo ruux oo ka kooban siyaasiyiinta madaxda dalka Hawd waxaana munaasabadaasi oo ku qabtoontay hotel guuleedka magaalada Hargeysa beelweynta gobolka Hawd oo ah bulshada ku caan baxday daadahaynta isbeddel kasta oo dalkan ka dhaca tan iyo halgankii ay cod qayaxan iyo hadal aan dadnayn ku cadeeyeen inay kala leexadlii ugu biireen xisbiga mucaaradka wadani cudud iyo taageeraba jawiga iyo shacabiyadda xisbiga wadani iyo haatan gobolka Hawd si la mid ah taageerayaashii maalmihii u dambeeyayba ku sii qulqulayay wadani waxay sii laba jibaartay rajada isbeddel doonayaasha Soomaaliland gudo iyo dibadba doorka iyo koofiyadda gobolka Hawd oo munaasabadaasi soo dhaweyntooda kadib ka hadlay waxay wacad ku mareen in sida loogu haneeyay hoggaankii gudoonka xisbiga mucaaradka wadani ee kursigii gudoomiyaha xisbigaasi inay iyaguna isku duubni miy iyo magaalo yar iyo weyn codkooda u hibeyn doonaan xisbiga wadani madaxda iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka wadani oo iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida Hawd uu u yahay gobol lagu xisaabtamo soo dhaweyntooduna ay astaan u tahay hanashada xisbiga wadani uu hantay qow ilaa low shacabka Soomaaliland حبر يا وسو جيغينيا ما قران تلقيس يا تلا ولاك مكاري كنت يا حبر يا وسو جيغينيا وحان اريكا اديات ايا دوينا هلكا يمد او ما حدا ايا اي با او ما حدا ايا حزب الوطني ايو هو دينا نيسا سيدا وانا سنه مسو اغاسمين شركه وحان رجيني إنه إنو هلقا كسي ورنو دو كيلو مدينة هوينا أخويا هنوين من ما تكالقا عاي بلن أمدو دميو هايسو وانا نكو هملينا إنا هنباليو هنباليا نولانا عبد القادر وحان هملينا قدوميها ما انتا قوستي إنو حفكي سي كدرو وو كسوش كانو وحان ساحت سياسة سومالان كدر إنو ما انتا kursigii soo wadaago adagaad jeen waxaan xisbigayga aan wadani ugu mushaareynaya inay dadka reer Soomaaliland qabool ya qabilan fi aan ku qabilin annagoo ahayn shalay toobii oo gaaminayay kuwii u halgamayay kulmiyeen inaannu ku qanacnay oo qaadanay oo idin kula midowno idin kula baahownay dadaalkaad samayseen oo ay guusha nooga bidhaantay إن شاء الله تعالى بوش نوع عاصة وحي نوباني هل قد كيدي اسكن توبني ديدي إن شاء الله تعالى وحانا نقالي دون وقت لو
هل كان قدومي على نوديري بين شغلي مرا وحال ربا سنا انا رب سو شيخين اي بيش واتي هذه الشيء مركه بريدي كشوت سو بلا من بعد تشتي وحال انا ربا ان نورموت كنقونو تبليغ سياسه ديت اي نو بريه قلبت بلا متن هذا ني بيش عرب هاي تاغيرا ده نو سو ينو هيرهان وإذا كنت تعتقد أن هناك الكثير من الناس هناك الكثير من الناس هناك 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 هناك taasi oo mudane cirro ku sifeeyay inay tahay midaynta Soomaalilaanta maanta dheef iyo dhaqaale saami iyo wax wada qaybsi midna aan loo sinayn waxa ka go'an in taada miiska la saaro taladuna ay ka dhacayso shacabka reer Soomaaliland waxay cabbaynaynaa xisbiga wadani ujeedada loo sameeyay waxay ahayd oo halkan maanta wareejinta لو رجل يبدو ينمو وهي عبر عبكتها إن حسب وعار عند الحمي سي كاستبا هاتي تلابوينكا إلى أي هاتن حزب المعارض كوطني وقاضي أي أمتنا يا أم أمتنا يا صوت الصومالي لأن مقدر كبير دعمها يسنسكا عبد الساق تيرا ورنكا كالسنتي في مجال دهر قيسا